waxaa jira cuntooyin iyo cabitaano cirka ku shareera heerka dhacaanka loo yaqaano estrogenka oo ah mid caadiyan dumarka ku badan. Dad baan xitaa sheegay in cuntooyinkan ay u shaqayn karaan sida HRT ama waxa loo yaqaano hormone replacement therapy oo ah marka qofka laga bedelayo hormoon jirkiisa ku jira ee lagu durayo mid kale. Hormoonkan estrogen ayaa ragga laftooda xaddi yar leeyihiin, balse haddii uu dhaafo heerkii loogu talagalay waxaa imanaysa inuu ninku aad u cayilo, welibana agagaarka ubucda iyo caloosha, isla markaana uu yeesho astaamaha dumarka qaarkood sida inay ka soo dhacaan naaso la arki karo, isagoo yeesha waxa loo yaqaano man boobs, halka ay murqihiisu layrubayaan ama yaraanayaan. Haddaba waxaan idiin haynaa ilaa 3 cunto iyo cabitaan oo ay tahay in aad iska ilaaliso. 1. Khamriga. Cabista khamriga, beerka iyo walxaha kale ee alkolada lehi waxay xushmaanaan shaqadii asaasiga ahayd ee beerka, iyo sidoo kale waxaa loo yaqaano hypothalamic pituitary testicular axis oo caadiyan xukuma baxaaliga jinsi ee qofka, sida tusaale ahaan in qofku muujiyo astaan lab ama mid dhiig, taasoo wiiqaysa awooddii uu jirku u lahaa inuu caadiyeeyo soo saarista hormoonka ragga ee loo yaqaano testosterone, iyo inuu jirku si wax ku ool ah u burburiyo haddii uu soo galo xaddi badan oo ah hormoonka loo yaqaano estrogen. 2. Duxda ribban ee loo yaqaano omega 6 fatty acids. Dhin qaadashada duxdan, balse kordhi qaadashada duxda kale ee loo yaqaano omega 3. Taariikhiyan cuntadeenna waxaa ku badnaa omega 3 fatty acids oo aad lagaga helo cunooyin ay ka mid yihiin kalluunka aan la beerin ee dabiiciga ah ee loo yaqaano wild fish, xabuubka iyo khudaarta caleenta leh. Yalkeed cuntooyinkan casriga ah waxaa aad ugu badan duxda ribban ee loo yaqaano omega 6, kuwaasoo badiyaa ka buuxa cuntooyinka la warshadeeyey ama lagu shiilay saliidaha galleyda, cudbiga ama suufka, salbukada iyo xabuubka. Cuntooyinka noocan ah waxaa ka mid ah cuntooyinka iyo cabitaanada fudud, baradhada ama chipska diyaarsan ee horey loo qalajiyey, hilibka gasacadaysan ama bacaysan, waxyaabo kale oo nacnacu uu ka mid yahay iyo waxay la mid ah. Micnuhuna ma aha dabcan in aan jirku u baahnayn omega 6 fatty acids, runtii faa'iidooyin badan baa ku jira, balse haddii uu jirkaaga ku bato isla markaana uu ku yaraado dufanka kale ee omega 3 oo si gaar ah aad uga heli karto saliidda kalluunka, waxay taasi qushmaani kartaa isu dheelitiranka hormoonada. 3. Iska yare adeegsiga sonkorta, waayo sonkorta waxaa si aad ah ugu cufan kaloriiska oo halkii garaam waxaa ku jira ilaa 4 kalori, waxaana badiyaa dhacda in uu qofku iska badiyo oo uu aad u cuno isagoo aan dareemin, deeto taasi waxay keentaa in uu jirku dux ahaan u rogo una kaydiyo sonkortii. Waxaana markaa xigaysa in xaddi badan oo ka mid ah hormoonka ragga ee testosteronka loo rogo maadada loo yaqaano estradiol oo ah mid ka mid ah 3 maado ee u kala baxo estrogenku. Labada kale waa estriol iyo estrone, iyadoo uu jirku marayo geedi socodka loo yaqaano aromatization of testosterone, taasoo dabcan badinaysa estrogenka qofka isla markaana aad u yareynaysa testosteronki. Ugu dambeyn, haddii aad tahay nin rag ah oo cuntooyinkan badsada, maanta kadib fiiro u lahow. Sidoo kale, haddii aad tahay hooyo ama aabe ilmahooda yaryar ee labka ah cuntooyinkan u badiya, laba jeer ka fikir. Maxamed Xaaji, Hadal Same TV.